waxaa habeenimadii xalay toole xarunta sahan buukis ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la yiraahdo Hill Agon, kaasi oo ay qortay gabadh dhalinyaro ah oo la yiraahdo Shamis Meha Tahliil. Madasha lagu soo bandhigayay buuggani oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwani ayaa ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay qoraaga buuggani, iyadoo ka warbixisay ujeeddada buuggani iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay goobta qaar ka mid a ka soo qayb galayaashii buuggani soo akhriyey, iyaga oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka fahmeen buuggani habeenimadii xalay toole la soo bandhigay. Hill Agon mawduuc gaar ah horena aan looga hadlin, muhiimna ay ahayd in laga hadlo ama wax laga qoro, maadaama aynu aragnay buwaag badan oo taariikh gabay sidoo kaleeto waxyaaba badan ka hadlayo, suugaanta ka hadlayo, laakiin ma jirin saydkaas ama dhinacaas cid ka hadashay xoogga saartay ama isku xil saartay sidii ay u muuji lahaayeen cunuga agoonka waxa uu mudan yahay iyo waxa ka maqanba iyo agoonnimadu waxay tahay. Anigana sababtaasaan u doortay, haddana aad baan u fahmayay agoonnimadu waxay tahay. Markayn hiilka aynu odhanno waa maxay hiil? Hiili waa kaabid, taageerid, kaalmayn laga heli karo hal qof amba hal qofbaa laga heli karaa. Taageeriddu waxa laga yaabaa inuu hal qof hal maalin ku taageero, inuu ku kaabo, in maaragtay lagu hiiliyo, laakiin hiilku waa wax waara oo laga helo caa'ilada iyo waxa kugu hareeraysan. Intaa ka bacdi waxaan u imanayaa agoon. Waxaad moodaa buuggu inuu yahay aayad. Aayad waxaan u leeyahay marka la leeyahay Hill Agon ma aha maanta keliyata intaay maartay Shamsi inoo sheegtay, laakiin waa inuu Ilaahay noo sheegay, Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Markaynu doonayno yar is dhegeysano, markaynu doonayno inaynu agoon aynu qiimeyno, agoonku waa ka Ilaahay sheegay, Rasuulku sheegay, yidhi ana kaafilul yatiimi kaahitayni fil janna. Waa ka Ilaahay sheegay, Rasuulku sheegay, yidhi qofka kafaalo qaata qof agoona waa qofka jannadu gelaya mu odhan. Wuxuu yidhi waa shaaruraa wulusta, waxaan isku nahay buu kuleeyay sida labadaa furada isku yihiin ayaan jannada isku nahay. Hill markaan ka warano agoon way isla garanaa, laakiin hill baa doonnaa inaan qeexno. Hill wuxuu kala baxaa saddex kow. Hill waxay noqotaa kow mid carab, mid dagaal, iyo mid qoraal oo ah walaashin samshamaanta ay samaysay. Hill bay samaysay oo ah mid qoraal bay samaysay. Waxaan rabaa uun inaan kaga baxo hal qiso oo buugga ku jirta. Qisadaasna waxaa la dhahdaa Sabriina Haatoon Kaatoon baa la dhahdaa, waa qiso ku jirta buugga. Marka Sabriina waxay ahayd gabadh derbe jiif ay ahayd markeedii hore, deedna markii dambe ayaa waxa dhacday noloshay horumar ka gaadhay. Marka noloshay ay horumar ka gaadhay ayaa waxay samaysay dabcan waxay ka shaqaysay xarunta dedemiska sida dabcan buugga ku xusan. Dadna marka ka shaqaysay xaruntii dedemiska waxay isku dayday inay caawiso dadkan derbe jiifka, way caawisay Aalle Mahadi. Markii dambe waxay gashay jaamacadda, waxay ka baratay cilmi nafsiga ka baratay. Markii dambe BBC-da wareysi ka qaaday. Dadna markay wareysiga ka qaaday waxyaalaha ay lahayd waxaa ka mid ah weerahay sheegaysa waxay lahayd nolosha tawo adag baan soo maray. Kadib marka nolosha tawo adag aan soo maray waxa muhiima in markaas derbe jiifka caawina bay tiri. Marka koley de mawduucu uu ii wada diyaarsanaa Maxamed Axmed Cabdillaahi Maxamed Xudayfi, Telefishinka CBA, Hargeysa.